madaxweynaha waddanka ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dalkiisu uu gaari doono yoolalka uu ka leeyahay waddanka Ukraine isla markaana aanu u hoggaansami doonin waxa uu ugu yeeray isku dayga reer galbeedka ee lagu doonayo in lagu hoggaamiyo adduunka isla markaana lagu kala goynayo waddanka Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay inuu kala hadlo Ukraine dhexdhexaadnimo saddex toddobaad oo uu socday dagaal ay ku dhinteen kumanaan qof isla markaana ku qasbay malaayiin reer Ukraine ah inay ka cararaan guryahooda. خطبه uu jeediyay wasiirada xukuumadda Soomaalintii Arbacadii Putin ayaa qiray xanuun ka cuna qabateynta reer galbeedku ay ku hayaan dhaqaalaha dalkiisa laakiin waxa uu sheegay in uu adkaysanayo Ruushku mustaqbalka la saadaalin karo waxa suurtagal ah in maamulka naasiga ah ee Kiev uu hanto hubka wax gumaada bartilmaameedkiisuna dabcan wuxuu ahaan lahaa Ruushka ayuu yiri Putin waxaanu hoggaamiyeyaasha waddanka Ukraine ku eedeeyay inay u heelan yihiin xasuuq ay ka geystaan dadka ku hadla afka Ruushka ee ku sugan bariga waddankaasi Ukraine waxaanu hoggaamiyeyaasha reer galbeedku ku eedeeyay inay rabaan inay Ruushka ka dhigaan dal daciif ah kaas oo ku tirsan isla markaana ay ku xadgudbaan wadajirkiisa dhuleed si ay u kala gooyaan Ruushka waxaanu sheegay haddii reer galbeedku ay u malaynayaan in Ruushka la jabin doono ama uu dib u laaban doono aanay aqoonin taariikhda dadka Ruushka dowladda Mareykanka ayaa ku eedeysay Ruushku inuu galay dambiye dagaal iyadoo madaxweyne Biden uu ugu yeeray Putinka Ruushku inuu yahay dambiile dagaal dowladda Ruushka ayaa sidoo kale Mareykanka ku eedeysay inay boqolaal kun oo qof ku dishay dacallada adduunka waxaana weli sii socda xiisadda ka dhexaloosan Ruushka iyo Ukraine iyadoo reer galbeedkuna ay caawinayaan dowladda waddankaasi Ukraine halka Ruushkuna uu wado duqeymaha Axmed Maxamuud Yuusuf Television Kasab Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah تفسير حديث فقه سيرو دقنك سوبن دعوين سوقر فتوى اما اسلام اندر هل شن ابر